la goronnaan guyaalka la xamoodi igoo atil roo guldarada la xamari igoobti geekii la roo qorto la goronnaan lambu walaay gali i walaay isgudoon la goronnaan guli geekii la roo geesiga Ismaaciil Umar geeli gogolnaa indhiki igaladnaa gali horta la goronnaan sidi abaalkaan ugud la lahaa ilagna la goronnaan hadalka garteena la goronnaan hadalka garte hubantu goona la goronnaan kanooga gafka ho garaawta sheenawna la goronnaan Soomaali guutaan godobtu una galleen la goronnaan godobtu una galne la goronnaan sidii li ugu gudub lahayn la goronnaan godobtu una galne adduunyada guud ee loo godobku galne horta adduunyada guud ee loo ee godobku galne gaalay islaam don godoba la ku galay heere gargaarkii godoba ku galne is ogna heere gargaarkii godoba ku galne gaar ahaan geeska Afrika godoba ku galne garoonkii caalamiga ahaa godoba ku galne ogdin gaalidkii gurmadka ahaa godoba ku galne arada tenguudje godoba ku galne elangaran saade ku gubne habro gamboleysa ee godoba ku galne gabroga shaansada ee godoba ku galne gabroga shaansada godoba ku galne lugta kangohon oo geedo ka boodaw iyo garabka kangohon kan ila goofka ah kanoo garguurada gooda la fadhiyey owlaada goldhow ko galanto lu ku haye godoba ku galne sidii nin gargaari lahay isla goronnaan markii ku gudubnaan mashal gumaaro korno mashal goho korno si lahan iska garbii lahay isla goronnaan geesiga runta ah ama giraadka ah go-aankii markoo deera han ku gadoomana isla goronnaan komalatiini goodee waa jara garabni garguuradaw hamiingdi gabadaayo gamaas gamaasi gabeel goobo goobayow walaashal gooyama walma garooriyaayo sidii galanta lahaga dhagalaay leen goorii lahay go-aanka deerada isla goronnaan isla goronnaan gangisteerka gaala gaadayo gurbiida gooriyow jidki gooshay suruun baaburtu noogubaw googa shaarka gaatirka la garba saaradaw gabarti gaariga saarnaa jiri gorgorada iyo gareas ku siibadaw gurmadka leendaran lahay isli garanta laga dhagi lahay leengoori lahay go-aanka deerana isla goronnaan markay ku gudubnaan isla goronnaan gurmadka degdeg i galninkay olaada geeri inoo gaaji oon hadla goronnay gabladii hoog hadla goronnay goobti geeki roo guulu sidii goolka gowka asaara goolku sii leengiri lahay go-aanka deerana isla goronnaan markay ku gudubnaan soomaali gees ilaa gees garoonka hargeysa gobollada owland iyo galaadii dhudub ilaa gerensoor garow i gaalkacay galgaduud iyo hiiraan gibiley iyo warsheed garaska bintow ilaa gubadley garoonka hamarweyn gedigo nagoye ilaa soomaali galbeed garbahaarey ilaa eelgaduud grinay i goonkamaada ilaa gaaras i goomala soomaali geesku gees mashal goho korto galan i gedije gorof i wantis gareerado gaalba go-ana siilaasa garbii lahay go-aanka deerana isla goronnaan horta markii intaasay ku gudubnaan isla goronnaan shambar galeer aho geehroonna gobhaay shambar galeer ah geehroonna gobhaay ilaa tumungu geedo korjo fuulay gaajo kasii fadaay iyo geeka madagan guud ee gefgefa ka leh shambar galeer ah anfiir sida hadalka ilaa tumungu tumungu geedo korjo fuulay gaajo kasii fadaay geeka madagan guud ee gergerhafka leh gogolliin la ka lahaay unoo galje furum gembarkiliin dhaka lahay isla goronnaan hano galeerkaba geeda waa jiraan danoojo gaar ayn furfudoodaka gemow sidi garanta lenka dhaka lahay leenka goorii lahayoona go-aanka deerana isla goronnaan markii ku gudubnaan isla goronnaan guma rasaase iyo oleyto kaale garguuridaw lagee geewal walaalshay gooriyaw inta guulba sheenaada isla goronnaan guul balka sheeneyo guma rasaase guul malka sheeneyo siiliin guduba lahay isla goronnaan haka gulaanu nin barka hadalkaas ku gebagebaayey goolka rogoorega gowka ansaaran geeke goolka sid ingiri lahay inaga isla goronnaan goolka markii gala
garaamada iyo garaacada sideeshaal goosada lahaayeen isla goran war walaalna deegaan ay la suulnay garaamada iyo garaacada sideeshaal goosada lahay isla goran gubarwaage gubarwaage gurubada seeti gogolada dhikaw dhiniska good yaan galhoobka naarad iga atirkana galsho la kanagaw gubarwaage gogolada dhikaw gubarwaage gurbaanta la tumaw gaala goojaa guloorta la rawna guullu ku fuuganen haddii ilaahay ehe waana helaanna biidillaahi kariim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaasa kadamaysa